maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa loo horkeenay laba musharax oo ciidanka booliska somaliland dhowaan xabsiga u taxaabeen waxaanay maxkamaddu labadaasi musharax u dirtay 7 cisho oo rumaana gudida qabanqaabada munaasibadda shaacinta musharaxnimada labadaasi mas'uul oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ku adkaysanayaan go'aankoodii hore oonay marnaba ka tanaasuli doonin musharaxnimada labadaasi mas'uul sidoo kale waxay sheegeen gudido in labadaasi musharax iyadoo aan weli ku dhicin wax xukuni loo gudbiyay jeelka madheera xalay toole waxaanu sinireen hotel mansoor baanu tagnay xafladihii xildhibaanku khamiistii ka dhacaysay labada xildhibaan ka dhacaysay mansoor hotel hudheelkii wuxuu noo sheegay in amar la siiyey laguna xidhay xildhibaanadoo soo baxa mooye inaanay kaararku aanay bixinayn marka hore waxaanu sahayn xildhibaanadu xidhan oo cadaalad darro xidhan haddana xafladiinni yaanay dhicin 3,000 oo kaarba ayaa noo diyaarsanaa waxaan u sheegaynaa taageerayaashii labada xildhibaan in xafladeennii aynu taas hore khamiistu sidaa ay nagaga gubatay laakiinse dad daynaya aanaynu ahayn xafladda halkay ka dhici doonto taata xigtaana waa xagga dambe aynu kasoo sheegi doonaa waxaan iminka igu maqaalo oon xaqiijiyay in labadii xildhibaan toos madheere loo geeyey gudoomiyaha maxkamaddu saaka waxa ay sheegeen inay biliisku weydiisteen muddo xalaalayn oo ay ku horgeeyaan dembigooda ku sacadeeyaan toos ayaa madheere iminka labadii xildhibaan loo geeyey mudane madaxweyne haddaad isleedahay labadaada xildhibaan ee kulmiye ayaad awooddii xildhibaanada iyo taageerayaasha islahayeen iyagoo xidhan haddaad isleedahay waa u codayn doonaan kuwaad wadato xaaraan bay taasi kaa tahay oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya inaanay noqonin xisbiga ucid ee sharafta leh xildhibaanada iyagu iyagoo xidhan buu komishanka nagu gudbin doonaa annaguna iyagoo xidhan baanu dooran doonaa haddaad xataa haysata ilaa intay doorashadu dhacayso runku wada hadla in anigu cid hadal ama ahin maayo haddii intaa la igoynayo intaa aawa madaxweyne cid ka sarraysana lama hadlayo waxaan ku leeyahay dimuquraadiyadda ilaali oo nin barkii u sarreeyey adigaa maanta ku fadhiya e somaliland baad madaxweyne u tahay caaqil ma tihid oday ma tihid madaxweynihii qaranka somaliland ayaa tahay waxaan ku oran mayno nagama geydid raggii kuu dhintay baanu nahay raggii 5 bilood geela u seexanayay ee ku darxumoonayay halkaas 400 kuu soo joojiyanka u ka ahay xaqiiqadaaba wuxuu yahay in xildhibaanadii tiyo wax loo cuskaday uusan jirin madheere loo qaaday waa arrin runtii ayaan daradeeda leh arrintaa waanu cambaaraynaynaa waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda ugu sarreeya madaxweynuhu in mas-uuliyiinta xorriyadoodii si deg dega loogu soo celiyo wixii odayaashu yidhaahdeen ku noqon maayo ujeedooyinka loo xidhay oo ahayd maxaad u tagteen xisbiga ucid oo isaga sharaxdeen waxaa taa ku lamaan oo ujeedada labaad ee nimankan loo eryanayo ee loo xidhay ah in ay ka taageero iyo shacbiyad bateen kuwa uu madaxweynuhu dhabarka soo taabtay wuxuu sheegayaa madaxweynaha inuu maalin dhoweyd ka hadlayay in la ilaaliyo xuquuqda iyo xaqa musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda somaliland in uu isagu ku tuntay cadaaladii iyo sharcigii iyo xuquuqdii musharaxiinta isaga oo u adeegsaday xadhig cadaalad darro ah iyagoo ducaysanaya waalidkood u ducaynaya danahooda u ducaysanaya uqaasi iyo odayaashii reerkoo dhammiilo joogaan uu halkaa musharaxiinta ugu soo diray askar RRU-ya laguna taxaabay arrinkaasi waa cadaalad darro ciidan maanta lafihiisii kala gu-in yaa oo shalay la aasay inaad idankiisii ugu abaal gudda inaad madheere geyso yaa abaalka iyagaad ka dhigtay waxaanse kuu sheegaynaa inaan raggaasi tanaasilaynin haddaadna wada buufisii haddaad mar naga wada dhigto ballan baana ku qaadnay inaanay mar qura ka tanaasilaynin iyagoo halkaa ku jira iyo haddaad soo dayso kor unbay u sii kacayaan raggaas annagu xadhigga ilaahay baanu qasanaynaa madaxweyne haddaad madaxweyne tahay ilaahay baa kaa weyn ilaahay ayaa kaa weyn waxaan ku leeyahay sidaas ku wanaajin mayso kuwana wadi mayso kala dil unbaad wadaa isku dir unbaad wadaa xumaan unbaad wadaa axmed maxamuud dool MMTV hargeysa